anoo intaa la eg baan ugu garaadaystay, waan ugu garaadaystay sababoo saa waddo u taagan oo buuxinaya oo go'an la ayaan ku garaadaystay. Waddadana uu ku go'an beelay baa lagu yidhi, isagoo saa waddada buuxinaya ayaa miina waddada dhinaceeda kula qaraxday. goobta aan taaganahay waa waddada uga baxda magaalada Hargeysa dhanka bariga ee isku xidha caasimadda iyo gobollada bari. Amintuna waxay tilmaamaysaa kowdii iyo barkii duhurnimo oo ah xilliga ay ugu kulushahay celceedu. waxaa badanaaba ku dhacay burbur maadaama aanay helin waddo aad u tayaysan. burburkaasna waxaa buuxiya mid ka mid ah dhallinyarta magaalada Hargeysa oo 4 sano ee u dambeeyey waddadan buuxinayay. Siciid oo ah naafo gacanta bidix ka naafaysan ayaa nooga sheekeeyey qisadiisa iyo baahiyihiisa iyo dhibaatooyinku kala kulmo. sidoo kalena waxaan waraysanay qaar ka mid ah gaadiidleyda adeegsata waddadan. magacaygu waaweyaasid wey in waxaan ka mid ahay dadka rakaabka inta badan mara ee u shaqeeya hay'adaha. marka waxaan runtii qiraal ka ahay inta aan maraba inaan ninkan odayga Aadan Siciid la yidhaahdo, waa ninkan laxaad kale, waa ninka haddana habeenkii iyo hadday tahay galab iyo hadday tahay subax iyo hadday tahay goor dhaxana goor jiilaala goor xagaaya intaba intaan ku soo beegmo wuxuun baan arkaa isagoo intaa kuweytigiiyo u dhaxaysa ilaa iyo haleeya meelo ka mid a weliba hubadnaatay halka kuweytiga soo xigtee mar walba isagoo ciid ku aasiyo godka isku dayaya sidii uu u xallin lahaaye gawaadhidu ay si aad yara u mari lahayd. marka runtii waxaan kula talin lahaa cid kastoo wax tari karta, khaasatan dowladda hoose ee shaqadeedu ay tahay in dadka laxaad kale welibana ha ku darsadaan tirada dadka laxaad kale ama ilaahay laxaadkooda uu kala dhimay, isagoo saasa haddana dadaalkaa muujinaya in bal hadda hoos loo soo eego oo maamulka dowladda hoose maayar Mooge iyo tiimkiisu bal ay iyaguna soo booqdaan ay arkaan. gacan baa la yidhaahdaa ninkan waxa naafeeyey aafooyinka uu kaga tegey dowladdii si aad marahay dalka kaga tagtay, gaar ahaan miinooyinkii. sidaa darteed ninkan isagoo gacmaala oo laxaadla wuxuu biday inuu dalkiisa caawiyo wadooyinka banbanaan uu buuxbuuxiyo isaga laxaadla. taa macnaheeduna waxa weeyaan muwaadinnimo dhaba oo ku jirta shaqsiyadiisa ninka. waxaan filaynay waxba dadka laxaadka layay dowladdu qaban, dadka alaam sala calaa maxamed, dadka laxaadka qaba iyo dowladdu waxba qaban, laakiin balse qofka laxaadka la walaal ee shaqaysan karee haddana naftiisi yidhi maxay toolay door biday inuu halka aad ceedda u taagnaado. waxaan rajaynaynayo inaad ruxuu ay u qabato. marka waxaanu leenahay madaxweyne iyo maxay toolay mas-uuliyiin kaleba ciddii ay khusuuso ee dalka ilaahay mas-uulka uga dhiga ama taliya haato ama maayar ha haato, allaahuma salli calaa maxamed, ha ahaato madaxweyne hay-ada qof walba oo maxay toolay ay khusuuso arrinkaas. waxaan ku codsaynaa ninka gacan in wax la qabto walaal. maxay toolay xukuumaddii Siiraanyo ama wufti meesha ha maray waxa siiyaan ama Axmed Siiraanyo madaxweyne laftiisu isagoo maray ha u istaago intuu walaal waa dhiirigelin madaxweynaha ayga kuusoo dego ku salaamo walaal wax ku siiya ya waxbaba yuu ku siina salaanta oo keliya kaasi helay dilitaan baa mararka qaar loogu tagaayo inta dhallinyaro baabuur wadato dibjira ayaa inta u istaagaan bal lacagtu sitaba ka furta. marka dhibaatooyin aad u badan ayuu ninkaasi ku qabaa, waana muwaadin reer Soomaaliyeena. marka dee ciddii ilaahay mas-uulka uga dhigay maanta maalin aan ahayn bay garan doonaa walaal. dacalankaas u harsada walaal ya ilaahay cidda uga sokeysa oo madaxweynaha aabiyo hooyo midna walaala ma leh. haddaad may fahantay xukuumadda waa taa waddadayda walaal. ninkaa naafadii uu buuxbuuxinayo waa waddadii istaraatiji ahayd walaal, madaarikii berbera hadday tahay, allaahuma salli calaa maxamed, dekedii berbera hadday tahay, waa wadda istaraatiji walaal wax qabanaysa. dee ninkaasi bartaasuu taagan yahay wax allaaliye waa istaagitaan ku keliya nasade. haddaad qofka ku tidhaahdo walaal dalkaaga baad u shaqaynaysaa oo aad mahadsantay oho waxa aad ku qaday intaa aad ku qadaysiday aad ayaa waa walaal muhiima. intaana madaxweynena kamu arag, walaa wasiir kamu arag, walaa maayir kamu arag, walaa annagu maka ididiilad waxaanu lahay ma ninka inay Mooge doorateen ayaa maxay toolay ayaa masaakiinta wax u qaban doona shaqo geyn doona. dee ninkana shaqadii dowladda hoos u haya Cabdikariin Axmed Moogow. marka dee godadka walaal baabuurta ku jirtay wadada berberina waa xidhmala haddaa ninkaa gacanta la aanu buuxin maalin walba. dee godadkaad arkaysaane wadada ka
شحمي بهلاها نقطة بهلا أنا قدرت بهم وبهلا أيوب بحية سقوا ولي بالحلة أنا كقبنا أنا قاه جديد كا بيها هي نوع والبا وسوي ناقصين بودين وبو بحية الله كتساسي وحن كير كيرو أنا كقرادس تلكا أنا من تعلق بانو كقرادس وانو كقرادس سوى سوى دو تهجن هو بحني هو قعنلا أنا كقرادس وتدنا وكو قعن بيلبا ليقول سوى سوى دو بحني يا أيه ومينا وتدين عيدا كلا قرحة وما شرفت كل فتمينا ساسو كو قعن بيلي اساسان كو مقلا شيكو عدي واحترسا يا عدي قوسيسو يا دولد يا عدي عاون كرتبا نكا هلا عاوي او حلو كو ترى ولبا هدي انا حلو تري كرين قلبك لو بخي او ركلو عاويه لو كينو